Gudoomiyaha isboortiga ee jaaliyadda Vilan Cabdiqaadir Axmed Macalin Qooje ee wafdi hoggaaminaya ayaa booqasho labo maalina waxay ku tageen magaalada Warshiiqa oo ah magaalo xeebeed ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo qalab isboorti iyo koob muddo labo maalin soconayay, halkaas ay ku qabteen qalab isboortina ay guddoonsiiyeen afar kooxood oo ka dhisan degmada Warshiiqa ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wafdiga gudoomiyaha ayaa maalintii koowaad waxay halkaas ka qaybiyeen qalab isboorti oo la siiyey afarta kooxood oo ka dhisan magaalada Warshiiqa ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana loo qabtay koob laba maalin soconaya, iyadoo maalintii koowaad ay is arag ay wada ciyaareen afartii kooxood ee ka dhisnaa degmada, waxaana maalintii labaad la ciyaaray finalka tartanka, waxaana koobka ku guuleysatay kooxdii ku ciyaareysa magaca Sokray. Maalintii koowaad ee qalab qaybinta ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha isboortiga jaaliyadda dalka Vilan Cabdiqaadir Axmed Macalin Qooje oo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin booqashada ay soo booqdeen magaalada Warshiiqa, ayna joogteen doonaan sida loo caawin lahaa dhallinyarada isboortiga ee degmadaasi. Annaga ka warur ahaan ama ka jaalid ahaan, macnaha waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno dhammaan degmooyinka Soomaaliyeed. Degmadan macnaha waa degmadii aan ku naaloonaynay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa saaxiibkay geeskayga garab taagan, macnaha Awe Saqaawe, oo ah ninkii igu dhiirigeliyey degmadaana ka soo jeeda, igu yiri macnaha degmadaan tegeyna. Maanta waxaan indhahayga ku arkay inay degmada leedahay dhallaan soo koraya oo sharaf iyo karaamo kuleh isboortiga Soomaaliyeed. Waxaan diyaar u nahay inaan mar walba idinkala shaqeyno. Qalabka maanta aan idiin keenana macnaha in mar walba la idiin keeni doono oo idinka gooyi doono qalabkaas. Sidoo kale Aweys Cumar Sheekh iyo qaar ka mid ah wafdigii uu hogaaminayo gudoomiyaha isboortiga jaaliyadda Vilan Cabdiqaadir Axmed Macalin Qooje ayaa halkaas ka sheegay inay mar kasta ay taageeri doonaan dhallinyarada ka soo jeeda degmada Warshiiqa qalab iyo sidoo kale sida lagu dhisi lahaa garoomo, waxaana uu sheegay in ay mar walba ay garab taagan yihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu nala joogo gudoomiyaha jaaliyadda dalka Vilan, khaasatan gudoomiyaha ururka Sokos. Marka waxay noo tahay markii labaad oo degmadan Warshiiq aan koob ku qabanno. Waxaan horey aan ugu qabannay 2020 Warshiiq Cup, haddana mar labaad aan ku soo qabannay. Marka waa mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahadcelinaynaa ururka Sokos iyo dadka deegaankaba. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu Tacaala inay arintan wax sii socoto ay noqoto, ay wax ama sanadlaha mar walba aan isugu nimaado ay noqoto si dhallinyarada loogu horumariyo. Walaalahayn na soo booqday maanta, anoo ku hadlaya magaca deegaanka iyo magaca ururka ama dalada ururada Warmacad, oo horey deegaankan waxyaabo kale oo arrimaha bulshada ku saabsan uga qabatay inaan maanta la qaybsanno ama ay nala joogaan iyadoo la furaayo tartan loo qabanayo dhallinyarada. Annaga farxaday noo tahay, waanan ku soo dhoweynaynaa mar kale. Waxaana leenaa waa ku mahadsan tihiin hawsha aad maanta aad noo keenteen. Anagoo og in degmooyin badan aad wax ka qabateen, degmadaana ay nasiib u yeelatay inaad markan ku dartaan degmooyinka aad wax ka qabanaysaan. Idinkana waxaan rajaynaa dhallinyaradu inay ka faa'iidaystaan, oo dhallinyaradu ay maarkaysa waa xoogga kaliya maanta oo yacni maskaxdooda iyo muruqooda iyo wax walba looga faa'iidaysan karo. Iyagana farxadooda iyo arrimaha sportska iyo dhiirigelintan inaan kala qayb galana waxay noo tahay farxad kale. Gudoomiyaha isboortiga ee degmada Warshiiq Abuukar Qaasim Cabdiraxmaan ayaa halkaas ka sheegay in baahiyo gaara ay qabaan dhallinyarada isboortiga ee degmadaasina loo baahan yahay in laga taageero qalabka iyo sidoo kale garoomo ay ku ciyaaraan, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay qalabkaasi isboorti ee maanta ay guddoonsiiyeen jaaliyadda Vilan isboortiga gudoomiyahooda Cabdiqaadir Macalin Qooje. Maanta wafdigiina soo booqday oo ah wafdi aad u culus oo hogaaminayo gudoomiyaha jaaliyadda Vilan iyo ururka Sokos, mudan Cabdiqaadir Macalin Cilmi Qooje. Mudan soo dhowo aan ku leenahay haddii aan nahay dhallinyarada isboortiga degmada Warshiiq aanoo ku hadlayo magaca dhallinyarada, barnaamijkan waa barnaamij aad u wanaagsan. Maantana waxaan u taaganahay furitaankiisi ugu horeeyo, insha Allahu Tacaala gabagabadiisana kulley waa isla joogi doonaa. Marka aad ugu mahadsan tihiin maadaama maanta aad na soo gaarteen haddii aad nahay degmada Warshiiq. Marka wax walbo la sameeyana waxaa ugu muhiimsan dhallinyarada horumarkeeda, maxaa yeelay Soomaaliya waxaa la yidhahdaa 75% dhallinyaradu inay yihiin. Marka insha Allahu Tacaala waxaan rajaynaynaa isku xirka dhallinyarada iyo arrimaha bulshada inaad maxaan ku yidhahdaa aad nooga caawin doontaan, khaasatan isboortiga. Maxaa yeelay meeshan waxaa jooga dhallinyaro badan oo taalanti leh, haddii mar walba lagu soo noqdo la dhiirigeliyo, waxaan rajaynaynaa inay qarankooda iyo maxaan ku yidhahdaa iyo ay wax badan u qaban doonaan. Maalintii labaad ayaa waxaa la qabtay ciyaarta finalka, halkaasi ay ku ciyaareen labo kooxood ay finaalka isugu soo baxay, waxaana ugu dambeyn koobka qaaday kooxdii ku ciyaareysa magaca Sokray. Waxaana halkaasi u dabaaldegeen koobkaasi iyagoo ku ciyaaraya qalabkii iyo kubadihii la guddoonsiiyey wafdigii magaalada Muqdisho booqashada ugu baxay. Ugu dambeyn
ودميها إسبورتي جاليد فيلان عبد القادر أحمد معلن قاجة يا جب جبدي ترتن ككشة جاي إنه كفر عسني هاي إن مدلبا مارين يجوعن دعما دور شق يكو أركان باهي فر بدن إسبورتي لكن مركز دم بيسو لابن دونان أورنجي دونان قلب إنت كبدن سيجوكتان أو عوين دونان لأن يرد كديسن دعما داسي بقالة دو عنكو أركان معنا إن بقول كيف تواتنا دانو أيين أنا توالي في أيين مركز وحان ذيك عويننا أنا قادنا سكوس أما جريدة فيلا إذا كعوينا إن ده لازم معنا إيه هلان أجب إسبورتي لونه بلاه معنا بدومي إسبورتي وحن وحنكو عصنا إنه بلاهو أكاديمي ورشقة سمعنا جيل كاس معنا لوجرسي متقنا وحي الدنيا مجال هذا ورشقة وأهم مجال حيباد كنت على قبل كشبة لذا ده هي أي أهم مجال تاريخي جاه أو كم إذا مجالين كأو تاريخي سان صوماليا وحنا الأنيرة ده لقدر ما يا إني يهين الأنيرة أدو جعل إسبورتي جاه